وحن أركي صارح يا فرليو أصلا يا أركي مركا وحن إري والله صومارين من دوا والله لمنن أصلا فردة أو كلا شحيصة وأنا سقدي هذا وأنا سأقولين أو تتكازين عيدا كي أقول بما يسمر فردية أيوة حسن شيخ محمود لا ميت بقولي دي سموك تا وحوش إري يا موت أصلا وقوة كلا كود لي يا موت مركا وحن ماشي قاينا ولا على وح ويان ووح ما بكس عنين أو تكيسي أي معناها تكيسي موت أنا أركز إن ضدت قيطود إن الليين بضل جونو أتمن باتين بضل جونو أتمن باتين أطبخ شعب شعب هنا وحليين وحليين بضل جونو أتمن وصل وحليين بضل هذا أنا وما هاي ورشه لنا لقد حي حجوي لا صالح وحنريا بورا لا صالح وأن أجنها قد يدي سماش أشوبه يا فردية وأن أجنها قد يدي سماش أنشوبه مش أشوبه حاسو كانك هل وحاي سو كيل بره ما ضرب سو ماريات سو كيل كدي لكن هذا واحد سو كاني صديق تذكر كده هي تذكر واحد روان إنه سجوا روان باركن فورس حتى ترى ذو روحه محقق اللي ما هو أرد مركب أنا وده أسكت السنة هاي تذكرنا وأسكت إنه كرال لقفكي حقك عشرون يا بي واحد روان قصنايان لكن حتى ورد حتى المرس كديس اللي بس كديس واحد روان قفك مكسوح بقى وحباك الجوع عيير هذا النقطة أيها الكلمة أكبر يوم مركا أنت سؤالين لو بعين هاي تضبطن وركنت لنا واحد كليه وعادي وعادي ما أهن أن عيبك أنت أصلك عادي ما أهن والوسع العليا وحب بين هذا الكل وحي الوسع العليا برشة قوي والوسع العليا والوسع العليا واسقاطا هذا وقفك قبل ما أهن إنه يرادو كنسر باتهين سوماليا دبك أول الله إنك أوكي أنا هاد اللي إنك تدقوي لي كل ما تبان أنا وضدك حتى كشكية أو إلى هذا وحسن متغنى سواء قبلنا سوماليا سواء وحش شكشة أنا أدعو وسور كذا محد عي وضدك واحد ودي واحد عشيل ضدك سيدا بواركان ضدك كلام يسوي دي ضدك سيدا واركان قارب أنا واحد كده يعني we don't care مركب واحد ضدك سكيس على العليان استبرتين ولا هذا أنت ضدك كلا صور دافتي كنت لا تحضرتي بوحي اسوغلين واجدة يعني هذه بقفك والوصول ويني والوحش ميني اما انتو لن فتنو قتلني افراد ما هدي افكا ريجون كوضا لغلف ام بوات كي كارين لكي انو اوات كيسي بسيل كيدي وان لان هاي وانو كفر احسنا اينا افكا نوغو هاي نوغو سو كعضو وانو كسود وينينا انتا سانو القباء والبولو انتا سانو بحايا هذا كما سيدي رانا ان شاء الله وادي ابو معسان تاني هو ويل ميل كسو هالي عنو كمانو هالين ما قان ددكو سيدي دان مركب روان توبكي ماهين لكن شاكذا عنا لقى الشي محاد عاي وفكستا عصو شاكذي سو تقول ايمانيا مركب وخصب انا تسكدقي ستيد او متخانا لكن ما اهاني هو سيدا لو سهلي ماهن وحانو انا امسنا ما وحان اقنا حسن شيخ انو ربو وجددي سؤالتهاي انو وبنتلان فتنة كريدو منا قرصدو ان مركا ادي صور راعدا اساق اوري البنتلان اساق واقع انتهاي وحيالها انو متقانا وحبانا مقالي كران ايو متقانا وواوثي وبيدير الشيغي وحن عادي بيسك النقضين قفتتك مركا وحيبا وقبان دقان عادي ودقان في عن او بن آدم قرن قرن اوكي اه وقبان لكن انيقا لماهن qofku gurigaaga wixii duminaya dariskaaga iyo xafadada wixii duminaya oo gobolkaaga wixii duminaya wadankaaga wixii duminaya oo cadu kale u soo raaca kul waas wada mid oo Muhammad ma joogtaa aha assalamu alaykum waan shooga ana waxaan soo qabsaday inaan dhaho sadex markii election ka dhacay Puntland siyaasad Puntland boo xogaa markaas aan rabin wax markaas aan ka gaabsaday markii dad la dilay ma garatay markii dad la dilay oo aan back home aan wacay oo walaalkay aan la hadlay oo yiri war gurigeyga horteeda xabad martay magartay gurigeyga hortiisa xabad piu dhahaysay buu yiri moqta gurigaasna ilma ku jira magartay gurigaasna ilma yar baa ku jira family yar baa ku jira nafiga iyo niskeyga baa ku jira moqtahay soo markaas aan ba dhahay anigu waxaan limit waa inay yeelata prism waa in safety-ga region-ka la prioritize gareeyo whether you're mucaarad or whatever you are and dadka shaqeynaya haday safety-ga Puntland ay rabaan danger inay geliyo anuu waxaan aaminsanahay in maxkamad
شرعي أهان لدونته وذا إنت international organ international criminal court من بجيننا ما قرتي so حتى وش بدليا وعلى أرورنيا propaganda كا any connection to the state or funding هل كاسك سوقي ستين نقطة وكدعوة ما أقبلينه بل لكن at the same time أنا ما أمين سني valid normal criticism إلا الدمية so منو ها منو حتى ما كنت عايز تشوفين and عبد الله كريم وفسودو أنا عبد الله أفترك السودان وشوقين حمد عم بيوح بدرون إذا ما يا ما وربحي وحير وعرين ده هو عبد الله السلام يا دمان تين قيل شرء يو سلطان عبد الله يا بلقيس دمان توان السلام يا نهرت أرين تان ما شاء الله وهايو وأرين سيرياسا ذاتك قارك ودو حليا وين كفتان أطهاي ذاتك قارك ودو أركان مقرن إسا وحيا وإس كل أبس قيرة لكن وأرين رنتي ومر الجينة لكن معنا ودال نحن نوفر إنه أنا ولا هذا حال ما أنا ولا الأدب هذا مظن أمظن طايلونا والله أنا وبلاي مرتشيني سيدا أنا أخرى بنتلان إني أمد بعد أبر واقع ونقطه أيام دينا كستو صومالين أورتشيني يا لقمان وسيدا إلهي يقوي هاي شذكر لكن وحمش يلا وحيته ولا وحمش يلا وحيته وحن سعني هذا طور الشق في قضاء حياة الوالا قبنا يا وقت جيدا لو قبنا يا إن تو دين وأمرين يا hadii ay tahay waqtigeeda lagu qabanayo marka waxyaabo badan baa waxay u baahnaayeen hada ay qoro inay soconayaan oo waliba ay dardargelin xoog la ka muuqato hadana ma muuqato walaal ma muuqato marka bal sida marka xilliga baarlamaanka hada bisha 3-deed ay furmayaan baan filayaa July ayaa la furi doonaa hada waa dhawdahay waxba kama harin marka wallahi sida ii muuqata aniga doorasho hadda ka hor baan anigu doorashada la sheegsheegayo baan anigu fikirkayga waa horan ka dhibtay ana hadda waa kugu celinaya doorashada walaal habraac doorasho u baahan dastuurkii iyo sharciyi loo mari lahaa iyo xeer hoosaadyadii loo qoray bay u baahan doorashada dadkii gudiga doorashooyinka ay u baahan loolanka dadkii gali lahaa oo madaxtinimada u tartami lahaa oo bay u baahan markaas kadib wixii kale oo loo baahdo sida sugada amaanka iyo dadkii codayn lahaa iyo deegaanmada laga codayn lahaa iyo tooliskii wixii la isticmaali lahaa iyo waxaas waa maragtay waa siyaabo kala duwan baa loo soo kala qoondeynaya qayb gudiga doorashadaas kale qayb dawladda waa ku baalkeeyeenaysa qayb dadka shacabka laga rabo waa shaqo la iskaashaday marka u baa iskaashi badan u baahan franisa marka walaal taasi intay sixinayaan oo ka shaqeynaya oo dhan waa aragnay soo hadlaya timaacada waa aragnay soo hadlaya openly labadoodu haddana waxaynu arkayna inay yihiin cidda daadihinaysa gacmaha haysa firdhiya markuu taga xamar okay isku faraxsan oo gacmaha hayo isku marka anaga we have every right inaan dhahno maadaama firdhiya uu raacay maadaama firdhiya uu haddeertan la faraxsan yahay dhexdan uga jira barnaamijkan ay wadaan xamar joogistiisa iyo tagistiisa ay timacadda iyo qowdhan iyo rag la mida riixayaan dan aragti ay waxay ka raadhiciyeen ay iyagu qaateen حسن الشيخ محمود انا مرك حق واخا ولا انا كونسن كرموج كموجينو اوكي كونسن كان كموجينو ده اوبفيس لحلوانه يا سنترادا كايماده كونفر غلبيت يا غلميدوك انا كونسن كان موجينو بيكوز سومالنا ما نغرا حيس اوكي لكن ما كان كونسن واخا موجينو وا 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 مامولكيي تدكيي ولا لا يو اكسبكت ذم استان ما تقانا دنكاي انا كيسكاي دنك ناغي ساغان نتاغيران مرك اوباهانه مرك انا حق واخا ولا انا كونسن موجينو أبنا حق والله دينا كونزين موجيس تاس تدمت غير أوكي سيدالي I think we're gonna come back to the topic of بوش بوش لدينا طوط غير سيدالي وها ركس وغير سيري مايا أنو ماشا سكما هذلين أنو سيدالي وحان كان لي أنو سيري مايا وحان كان ولي هذلين مايا وصمو مايا هورت إيش هورت معانا عمانا مايا لك ورسمت بغول شيرا مايا لدي ينو واحد دي وحلقها اللغة ما كسما هي ومهيم What do you think about it? oo markaad bulshigelayaasha soo gasho lagu oranayo may ma taqaana ha waxa tahay wax noqonaysa qof jirtaanka umada Soomaaliyeed ka soo horjeeda way sidee uga soo horjeedi kara shalay maanu dhig maanta aanu dhig baxaya wali waa tada taaganahay wax la yaab leh wax la yoojo ma wax soo raadinaya clip waxa maleenaya odaga forwarda ka hadlay inter project oo ay putin land scores course taa dowladda la maanta ay bilaabay
for no reason lacagta ma bixinayaan waxa ma bixinayaan wadan baa u tagnay buu in Cumaan haba u maleenaya adoo community waxa seen la kulanay meesha degana waxay raay ma corona markaas ma lahayn madar ma lahayn waa yahay beeraha dawladda Soomaaliya tii waxay u qabaan ba siyaasadaba waxay u haystaan ba Soomaalidu in la noqdo anti Puntland ha socoto dawladdi kale cid kasta waa diida markii dambe nin prime minister saxay oo shaqadiisa ku waayay anuu magacis ma garanayo kulli nin maraxaan magacis baa iga maqan saad shaqadiisa ku waayay ha yaani riskiga inta la eeg asaga qaatay maxaa dhacay politically markaa waa u dhamaatay asaga marka wax aad adu ka shaqeynaysid hadii ay basaas tahay horta maxaa uga shaqeynaysaa limbiraadku waxa sabtaa moqt ha wax la la yaabo weey saa waxa lagu leeyahay waa wax caadi ah waa reer hebel oo waa nago mataqana waa reer Puntland dadka kale politically waa wax very popular ah Hassan Sheikh Mahamud popular wuxuu ku noqday wuxuu ogaaday waxa sida ugu sahlan popularity aku heli kartid waxa weeye ina Puntland 100% ka hortimaadid oo dadku dhuf ku tiraahdo waa cadow message ku soo istaaga wuxuu yiraahdaa waa burburisa iska dambaba qarsina maba qarsadaba asaga iyo taageerayaashiisu midna ma qarsadaan wuu dhaartay ma jimcad dhexdeera inuu hadda clipkii ma hayo laakiin dhuf jeeran daawada ku soo ceshay intaan u qaadan waayay aniga laftigeed wuxuu yiri hadda moodaysaan intuu dhaartay intuu furti kurtaagay in meel la ay nabad iska aansan meel maalin kasta ku qarxay intuu dhaartay wuxuu yiri taas ma dhacayso hadda macnaheedu waa maxay waa shabaab baan ku soo kaxaysanaya ku soo diraya waa aragtay in kuwa culimada isku sheegaya fatwaanaya oo leh waa in mataqaana ugu jihada waxaas oo dhan wax caadiya bay la tahay maxaad ay dadku iskala qabsadeen laakiin waa arrin khatar ah dadkeenni been soo dhex gashay ayagiiba waxaas qayb ka ah qaarkood maxaale ku min meesha joogo la yiraahdo sheekh rubaashigta suldaan waashigta kowka wax lagu faanayba noqotay war xagee lagu arkay qof yacni fashion bulay la tahay yani wax qof le dadkaygii gurigayga baan burburinaya qof haddii gurigiisa burburiyo iyo kale cid kale miyuu waji u hayaa waa maya marka waxa wax ka sugayaaba aniga iga daran noqdo ustay waxaas aan waxba kama ogeyn daaruntay idin sheego granse wiilgay baan anigu waxaan budlaan hayn ma arag maba aragba wax kale ma aqaan baan Soomaaliya waxa ka hadlaysaan iyo dal Soomaaliya la yahaadiyo habeen aniga dal Soomaaliya la yahaada cad ma garanaysaay xunoo bisil xataa imsi ma garanaysaa laakiin waxa jira waxay tahay waa balan bi tani maanta in Soomaaliya oo federaal la helo oo dal ah waa balan bi laakiin haday balan ee baasho ku ahaan lahayd oo sidii ay ahaayeen ay ku taglaayeen 20 nin oo hoggaamiyo kooxeeda markay u kala xirneyd xamar alshabaab kuna uu iska soo dabadhacayay yaan qaacidadu hadaan sidaa ku dayn lahayay uu seen noqon lahayn weyna taas weydiiyaan waqt waxa la isweydiiyaa xagee ka timid hortaadiga hadaysan sidaan dhici lahayn maxaa iimaan lahaa weynaad aqligaas wax u miisantaa garanaysaa ayaga ma garanaysaa ay ka boodsan xaqiiqada ayaga ka boodsan dan Soomaaliya la heli lahayn marka muhiimna ma dagaalami lahayn oo dad badan dhiban lahayn waxba ma suura galeen waxba ma suura galeen mar adigu laakiin anigu billaan baan ahay sidaan waa ka sii qurux badnaan lahaa hadaan runta ku sheego qadar oo kala noqon lahaa oo qadar oo kala noqon lahaa ma su'aasha ku jeedinayo waxa weeye 25 sano dib u dhac ah oo qirqirsi iyo balaayo shaqal aan madaxa kula jiray weeye Soomaaliya wax faa'iidana ma leh mana laga helin garanaysaa ma ya wax su'aashan ku diinay waxa weeye waayo hadda kadib hadana geed hoosta hala faristo sharci hala keeno taa weeye aniga mid murugada ay waayay samaynta sharci la keenaya ma jiro sharcigaas aan soconaya Soomaalidu badan koodan raali bay ku yihiin laakiin waxaan rabaa inaan ku diyo waxa weeye safar yahay hadda yaa la aadayaan ana geed ku shaqeynaya ma waxas waa iska ma taqana ما هو الشعق حقال لا هذه بالله لكيني ما يلان بالله أنا وحي سأقولين سوالي كمير قريان عشان مكشك دي قلت هذا يسان هذا يروح بالله أنا يسرع اللي كان هين أي سعون كران حسعطوا واحد هذا سوالي الوهي حسعطوا سوال لان حتى هسون قطوا أيضو حق انت كوريك تهرح يا خيب تعاقشي ما فهمينو وهي هذا ضد SSDF النقضي معناه تاريخي الليهين بواقا لغا قري حتى أيكا اسك قري عبدالله يسوى قري معناه taariikhdi iyo wixii oo soo maray waa ka sheekey Allahu naxariis laakiin oo taariikhda wax badan dadka ka sheekey ka sheegi doon adiga illa imi saaxada maanta asii wadi kartaa soo xiraya meesha waa maasan tahay ma yada saddexdii sabab waa fahmi saddexdii waa ka hadla xasanow walaalkay imi saasi wadi kartaa markaas jawaabteedu arursan aanay noqonaysaa macnaheedu misliidkan dadka aad maskaxdooda iyo aqligooda aad ixtiraamayn macnaheedu ku fahmay walaalkay
أنا هذا إسكو قبل نمنهن إسكو لكن قبل ويل سومالي قبل سومالي أنا معني وأنا كوع احترام الرأي جاي كمان حمي يعني شخصيا مركع أنا كاي كاي كابو أنا الرأي لكن موقف كتاعين تاي وواحد يقو قارة واحد وقو أنك أجر يا معني داني أياد وحكت تاعيرتي دول نمدي سومالي قرن نمدي سومالي دم وصلتها إثيوبيان كإنه جوجو إنه جوجو أو مشت جوجو أو متق أنا قنصل كا أو العيرين أيا أديك شيء تاعير سنتا إن حرير كذا قبل كذا أما ديجان كذا أو فرنادو تورديبي معناها دول دول الصومالي هدي حتى أبور بور إزرتي إنه كاس فرنادو أكثر تاعي معناه ساس إنه قرن معنيه معنيه قرن ماذا وحكى لوين تولد إيه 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 بقول كبا بقول سير واحد عنكوا يري هداي مركز إيش إيوتيسي حسن ولا اللي هدان بين شيء هدا نشوف شنو يا بانكوا ير إجت ربيناها أنا وهذا الكلام كله هو سان كوا ير بينكوا مش شيء يو أنا هو إلهي واحد هينك مع عبد الله ما قرنسا أنا هو نكاس مركزنا برافسور كأوح يري ماليين دحين سو ماليين نقم إني سنو كقستان إني دت بشير بلنا رح نفرد هذا أو مارتي مارتي سبيس كذا ماتي arintaasna waad ku adkaysanaysaa ku dhirantahay inaad si sax ah u maartay oo cad aad ku dhaadaa kelmadaas qulubta dadka kale ee umada Soomaaliyeed ku dhigaysanaysa maanta adigoo reer Muqdisho ka soo jeeda beeshaas aad maartay ninka madaxweynaha uu joogo oo sideeba noqonaysaa dadka Soomaaliyeed maxay ku arkay marka dad Soomaaliyeed leedahay in la hanjabiyo in la burburiyo in la baalkeeyo masaajidka looga quloodo in dhigooda la banaysto in ay laga qoosiyo waxyaabaha isdhigaya la meeshan fiiri waxyaabaha ku hor yaala oo afkaaga ka soo wada baxbaxay inta ay leegihiin bal miisaan oo dadka uga sheekeynaa waa maashinta ana waxaan ula jeedaa la hal burburiyada military aan ula ana waxaan rabaa xagga siyaasadda inay ka naqdaan macnaha dad macnaha oo aan han badan ku lahayn oo looga adkaado adduunkan siyaasadda waa lagu kala adkaadaa laakiin oo macnaha in waxa loo tartamayna hadan kugu celiyo waa umada Soomaaliyeed oo maari Muqdisho iyo garo waa tartamay ma u jeedtay Soomaaliya markay meel timaado ma la dooranayo hawiyi daarad ma aha hawiyi isaaq ma waa baarlamaan buuxa Soomaaliyeed waa cid ku adkaatay ayaa hoggaanka iskalaan u jeeda ani markaa waxaan ku dhahay waxaan aaminsanahay bacdana ay yihiin dad aan la heshiin oo Soomaalinimada taariikhda inay ay u leeyihiin macnaa inay always against the government ay yihiin marka laga reebo hal dowlad ay taageereen waa tii Cabdullaahi Yuusuf oo taariikh ahaan anaga baalmadow noogu qoran laakiin madaxweynaha Soomaaliyeed oo naga Allah u naxariisay waa naga hooseeya taas kaliye taag bacdana ay yihiin dad macnaa qofna aanan waxba u ogolayn ani waxaan rabaa bad beeshka siyaasadda Soomaaliyeed in calankooda hoos loo dhigo laakiin noloshooda kale howlahooda kale dhaqaalahooda waxbarashadooda danahooda kale ama wax walba ay Soomaaliya xaq u leeyihiin inay qaybtooda qaataan oo ogolaan laakiin waxaan ku dhahay marka la tartamayo waxaan jeclaan qanaano hadda maxaad hadda ka hadlay kirowde waxa ka dhacday in wiilabiis ku gowracay lagu gowracay macnaheeda saas wiil loo gowracay just because qadiyadaas wuxuu ka horimid wuxuu la yimid aragti ka duwan dadka toodi oo kula diriray waana hubaa oo aragtiya foosha xuna dadifnimada ayaa noocaas marka la yimaado in la isku tureen weena dhacaysa halka shay isku raacaan dadkaas waa taasoo kale waay marka maxaad u arinta wixii meesha ka hadlay dadku ugu liita waa aragtida xun yaan waxaan dadka qaar waa la yaqaan oo dad ay garanayo laakiin shakhsiyadan waxaan arkay aan isiri dadkani waa sheegato waa dad ma aragtay maybe abti loo yahay maaragtay waa la yaabaysa waxyaalaha ay dadkani ku hadlayaan marka waa aad u fog yihiin marka waan qabaa kuwa noocaas in hadda codadkooda la duubto meel la dhigto sharciina laga soo saaro leela natiigsa qofka saa u hadlaya oo doonaya inuu burburiyo oo baabi'iyo oo cadowga ah kaasoo kale in hadda codkiisa la duubo la dhigo sharci lama taqaana laga soo saaro sujuudna laga wada calaamadiyo ama ma taqaana ugu yaraan xabsi dheer la dhigo waxaan kaloo la yaabay runtii aan aad u layaab hadda moogtahay ragga qaar meelaha ka hadla qaar waa reactionary qof baa hadlaya ficil dambe ka sameynaya you can see there is no malicious intent macnaha day it is not something that they intay qorsheeyeen plan gareeyeen ay rabaan maaragtay inay ku seexdaan ku soo toosaan ma ah waxay ka filcelinayaan waxay markaa arkeen kuwaasoo kale aniga saameyn ila male kuwa aniga saameynta ilala waxa weeye kaa ficiltanka sameynaya lase muqtar alaasko kale I don't believe you know any again bay waxay idhaahdeen hadda kor bay u tageen waxay idhaahdeen kalluunka laga keeno ee Puntland laga soo qabto hadda waa Puntland kaliya ogow yaa dowladda Cumaan waxay idhaahdeen joojiya in hadhow
ما نتلقى دوق لغة سيدر ما ندو دورت بعلى هذا الشيء وايل سيديو كله حتى أنت وتجين بين ما يدي في ساس وكله يراد ورنك وزير كوحبر شذا سوماليا بأوحو يري عن عن وهذا وحبنا كمان بدله عنا السياسة الدولة دي ذو حاجة جود عن اللي يراد إن أوحبر شذا كنت لنا بربولنا كوالو يدي وحوي يحل يري عن وحنا كله أجا هذا official policy بعلاقة هذا يا موت وحوي يري ما قالوا prime minister كويلوجا لكن محبين كلوجا بعدين مكسر كمان ورقاوي كمان وراجل لكن السياسة الدولة ده think about ضدنا واحد كلهين أنا متقاعد نبوا بوا بوا سومالي وحساسية سومالي نسكنا كستوش كفرديا كروكيريا والله واري ما حصل نقول بهني ولا لا ها كليب باتشر ما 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 غمر بيلعبوا ما جينا وحنا برا نوالو بهني مكتوب وحنا وين وحنا كنا كقاعد نو ويا رجنا كده حنا وحنا لو بهني مكرنا سوسي إنه إنه هلنا واح إنه ضد كهرباء إنه كيف إنه واح إنه رمنا إنه يمشى نص عنه يصير إنه رمنا إنه الصومالي كجام ده عنه كده حفرنا. No. أنا قافك على جماعة يا بوليتيس يعني أنا يقول لا إنه محام كل هذا ومدى الصومالي إنه لسك عسوق لسك لا إله إلا يقول أو والله هي أو ثم والله هي أنا مرك دقالك قبل كسول كسعري أنا رير سول أيام دناها ما رير سول بالا دناها دقي سال اسمه رير سول أيام أنا قد دفاع كري رير سول أيام ما حكول تي ما حكول على سياسة دك سياسة يوكا والله لا حكول الله يجينا نسوي الساعة وحنا أدون ويا وقت تجينا وحش إجماعي لكن ضد قدام با سلاس مشي ربان مريم حادق إن كان كلي كربتا أنا ما أراني واسمي لكن ده أنا شغف كله عين بودكتي لها هلا لايو هلا لايو and بابا هذا دكتور سولونا. هذا ما هو waxay tiri saciid maxaa doorashada loo galay tiri moqti waa gabadh reer Puntland gabadhii hadalka ku leedahay gabadhu marka ay walaalna oo saaxiiba waxa laga yaabaa hadalku inay isku haleen u tiri laakiin hadalku tan dhaawac ma ku yahay moqti la yaani moqti bas kama macalin la iskama noqdo dhaqtarna hadal iskama noqdo dadka daawala iskama siin samafale waa qof noocaya way qofkaas waa ma qofka fanfoorka mid kale waxa dheer hada korba warqad baasa waxa saaran sawir baasa wasiirkii warqadihii qaybinaya ardada imtixaanka qashaysa meel buu saarnaa marka saa laga dooday mid baa soo galay ka aniga beentay ugu nabayo la dadkaaga waxaad ku tiri waa la gumeeyo waa gun ilaa warbi waxa ay u kalafay marka naga qaad waxa qurunka kor saaran buu leeyahay moqti naga qaad waxaa laga qaadaa hada wasaaradu yaala baytkeedee hadii laga qaado meeshaan baytka wasaaradu ayaa ka saaraya waa yahay 500 oo akoon wax ka badan baa lagu soo publish gareeyay ayaa ka saaray yaa qof ninkan meesha taagan oo wasiirka ah maxaa lagu bedelayaa meeshaan asagii ka muuqday ama la qarin karaa wax la qarin karaa marka waa been iyo maaraf been lagu ma noolaan karo dawladna lagu ma noqon karo dadku waa inay runta isku sheegan sideeda banaan dawlad ma taqaana dawlad baaba waxay taam taqaana baahi ka timi jiritaanka aadanaha dawladu ma ahan kamana samaysmato ee dawladii waa horumarinta magaranaysay waa dhaqaalaha iyo horumarintiisa iyo bulshada horumarinteeda weyn marka waa inay waa magaranaysay waa inay dadku run u sheegtaa ila anaga maxaa kala meesha yaalla wax kala meesha ma yaalla noqto marka taasa waxay kaliftay in wax badan oo wareer ah ay meeshan ka socdaan walaalayaal waan aaminsanahay in markay ayagu propaganda sheegayaan kunta la sheego kunta in la sheego dalkeena Soomaaliya walaalayaal madax banaanidu waa labo waa mid sharciyan ah iyo mid siyaasiyan sharciyan dalkeena madax banaani ma haysto
marka wuxuu u baahan yahay tanaasul badan buu u baahan yahay talada in la qaybsado u baahan yahay tuwaaduc buu u baahan yahay walaaltinimo u baahan yahay isku soo dhawaansho u baahan yahay dadka in loo dhimriyo u baahan yahay garanaysa waa sharci haddaan waxaan soo koray wax kale ma ninka waxaan arkay gacanta taagay jabuutiyaani teega sheeganaya oo nin isaaqa oo maslaxadiisa nagu dulmarsanaya oo dadka nagu daraya sidaa daraadeed baan ugu soo korayba oo muudka uga soo dhex baxay leena kaasaan arkay moogtay indhihiisan arkay oo horna ay jabuutiyaan baan waana isaaq weyn walaal waa maasan tahay ka baxo ninkaas soo dhow dhiijaba dalmaha waa dhowahay anigu isaaq maahay haddaan isaaq ahaan lahaana jimaha meel ay hal qabiil ama hal qolo ay u xaan soomaali fara badan baa dega ciisa dega cali farab baa degta isaaq intaasoo isaaqo qabaaila kamid a isaaqa ayaa dega hartibaa xitaa dega ku soco hartibaabaa dega laakiin intaa waa ka gudbaya anigu bas meesha waxaan usoo weliba canfar baa iska leh dhulka can xaqiiqa la shak wasaa u dhaxdal ku dhigtay anigu lakin waxaa umaa soo koraa waxaan usoo koraa inaan falanqeeya tahay dalka matalo walaalle soomaali isku mid maaha maamuladana isku mid maaha soomaaliya anuuna dadna cidna u gafaynin anigu oo yani dhexdhexaadka ah siyaasadda soomaaliya dadna waa dad banaan degayo dhulkooda dhisanayo oo shaqo iyo mashquul ku ah sidii maamulkooda yacni caalamka ola jaanqaadi lahaayeen dadka kanla qaar maamulkay sheeganayaan waala degaa anuuna qolo iyo magaco sheegin waa dad lala dego badanaa dadka ugu qeylo dheerna waa dad gobol iyo bad maxaan ku dhahaa maamul ka dhigtay dadna waa labo goboloo gobolka dhinac leh anugu gobol kalaan nahay maamul kalaan nahay ima rabno haddana maxaan ku dhahaa danta ay ku kaliftay inay maxaan ku dhahaa kulli isugu yimaadaan meel 90 kilomitr ah area ah oo yidhaahaan unukaha leh caasimada anaga noo xiran meel 90 mitr oo dhan oo hal mida aba dhinac mida ka socda de way fahmayaan moota marka waxyaaba badan baa jira inaa boorka laga jafo maxaanku yidhahdaa ciidankii jabhadii loo sameynaya maxaanku yidhaha oral state markaa raggaa kalean u deenayaad maadaama aan anugu information fara badan ahayn ee raggaa kale hayaan insha allah marka waxaan leenahay maxaanku yidhahda imaada insha allah ra'yigiinana ka dhiibta baan in leenahay waana salaamaya makhaayadna way furantahay hadda siciid aad iyo aad buu umaadsan tahay dadka walaalaheena soomaaliyeed oo xitaa reer jabuuti ku jiraan waa soo dhaweyneynaa waa jecelnahay dadka walaalaheen soomaaliyeed ninka baydare la yiraahdaba arrin muhiima ka hadlay wuxuu yiri dadku ma jecla markaa ka hadlo laakiin wuxuu yiri dadka loo soo isticmaalo baa puntland aad ugu badan ugu batay muddo badan mise waqtigii uu sheegay mid ahayd makala garanaya intay socotay baydare waa runtaa waa wax in laga hadlo u baahan waa maxaa keenay maxaa sababay see ku dhacdaa wax caadiya maahan qof inuu cadow kasta iyo wax kasta oo dadkiisa iyo dalkiisa kasoo horjeeda uu soo raaco waa anugu markaan ka hadlo dadku waxay yidhahdaan arrintaas ma jirto waa naceebeynaysaa mataqaana wax noocaasa laakiin mar horaan arkay anugu oo fahmay arrintaas inay jirto wixiina ilaa mataqaanaa sida aad u sheegaysa oo kale laga wada hadlo xalba lama gaari karo marka waxyaala badan baa mugdi ku jiraayo aan kala garanayn waa mahadsan tahay walaalkayow kusoo dhawaada dee dhallinyarada kale inuu dadka reer buntland u shaqeeyo haddii uu dadka reer buntland burburinayo oo aanu aragna inuu dadka reer buntland burburinayo waa ka hor imanaynaa waa cambaaraynaynaa gacanna waa kaga qabanaynaa warsamow horta waa mahadsan tahay laakiin waxaan rabaa in xasan sheekh maxamuud intaad ninka la yiraahdo xoosh baa hadda magaciisa sheegaysa xoosh isaga intu isku istaagay wuxuu dhahay tendhadii loo noqon mayo dastuurka waa la bedelay intii doodada xasan sheekh maxamuud ku doodayay oo dulmiga iyo darada ahayd buu ku hadlayay marka its impossible inaan xasan sheekh kasoo horjeesto xooshna aan taageero marka aragtida oranaysa waxaan arkayay rag ssc reer ssc oo dhahaya xasan sheekh waa xun yahay fiqina waa fiican anigu aragtida ma aaminsanay ani waxaan aaminsanahay xasan sheekh iyo fiqina isku aragtiyihiin xoosh iyo fiq iyo maxaan ku dhahay xasan sheekhna isku aragtiyihiin mabaadida ay ku shaqeynayaanna waa mabaadida booska uu qabo booskoodana waa xasan sheekh marka haddii asad diyaano uu soo qaato sidaa sheegaysa wasiirka ashaandhigga haddaad taageertid macnaha waxaad ka tanaasushay qadiyadda aad leedahay xasan sheekh maxamuud baa kuwa khaldan aadna ugu sacba tuntay khaladaadkiisa saasay wakaanasa 100% wayna tahayba asad diyaano shaqadaa isagoo og waxa laysku haysta buu qaatay waana inuu ama awaamiirta iyo mabaadida iyo doonista xasan sheekh oo markaa isaga shaqadiisii uu raaco horta taas intaasaan ka leeyahay tan labaad aan usoo socdo waxay tahay inaan isla fahnana ay tahay lasay
حسن شيخ محمد أنا جو حنو إنك مركانو هاي سنة مرك دتك قارئ كونسين كموجيان لسي إن أرنت هذا كم أنا هلين لكن أرنت معركتي فردية وكلام مركو حمرتو the same way أو أنا كونسين كأوقع قبل نف يعني كلا ده فاش يصير هذا الشيء يسويكل معركتي قاب كي imagination كه إنه ديانة إنه شغ غبطه same way بكونسين لوقا بكون حسن شيخ محمد مبادي إبيس أيا وحي تام مبادي سومالينا دومينسه and bundan obviously somali commit okay that's the reason aan u dhahayno mataqana and hal qodob uu meesha yaalo macnaha in bundan in horta waligii soo adeegsanaya iyo firliya bundan loo soo adeegsanaya iyo waxaas aan waxaan arkaa dood aad u raqiis oo jaban ee wax la adeegsada qof aan ma garanaysa in de qof aan aqligiisa ku filayn ama qof aan ma garanaysa de masuul ahayn baa la adeegsan kara een anigu firdhiya hadda Roma anigu tagay ka tibid u goostay su'aalaha hadda halka yaala aweydiinaysa waa weydiin sar hor fadhiistay ku yiri madaxweyne waa lagu xamanaya waxa lagu xamanaya inaad maxan dhahay nimanka isla Soomaaliya ama dawladda Soomaaliya asaaxiib la tahay een Puntland ay isku wanaagsanayn ee wuxuu ii sheegay waxa hadda aan ay dhahayna ma rabo inaan halka ka sheego dibo ma garanaysa laakiin waxaan aad ka sheekaynaysaan imaad Realo aad ninka odagaana ku xamanaysaan een waa waxan jirin inta isay sheekiga in iska daaya fiican Puntland waa maamul jira idina ma duubin karto anaguna ma duubin karno oo maxaa waliba difirdiye marka dhahdaan ee difirdiye aqoon baydu u lahayn difirdiye waa nin mowqifkiisa ku adag waa nin wuxuu doonayaa yaqaan waa nin shaqada loo diray yaqaan difirdiye deegaan baa loo doortay masuul baa looga dhigay deegaanka dagaal ka soo baxay intaas oo kun oo ciidana jooga wuxuu u baahan yahay taageero u baahan yahay deegaanka wuxuu u baahan yahay maxaa dhahay garab istaag u baahan yahay inuu u keeno ee aniga qofna iga dhaadhicin maayo madaxweynaha hadii la isku nacay hadii la isku jiclaanayo warfurdiyo la saano xubnow dadkaagin waxba ha u raadin ciidanka faraha badan ee maxaa waxba ha u raadin hal isku soo jeesto dadka hayslaayeen iyo qofna iga dhaadhicin maayo firdiye wuxuu mas'uul ka yahay ummad ee maxaa hay deegaan far badan degan wuxuu ku qasban yahay inuu dadkaas u qareebo xaqoodan u raadiyo dad markaa macnaheedu ma aha in firdiye hadii uu federaalka tago oo xamar tago oo hay'adaha iyo safaaradaha meesha yaala iyo maxaa dhahay dawladda Soomaaliya u tago gudlaan baa loo saarisnay waa fikir khaldan waa fikir aan qaangaarahayn waa fikir maxaa dhahay absolute dadka aaminsanaya haday bulan jiito waayo sideeda banaanba Soomaaliya hal wajiga oo laga soo galo adduunku ka fiiriyey lahay waa hargeysiye garow hadaan runta sheego weey labada meerood iyo dadka ku hareereysan waxay ahaayeen face-ka koobaad oo adduunku ka fiirinayo Soomaaliya garanaysa maanta meel laga fiiriyo male meel kaste qof gabaca gadaal inta loo xiray gabaca loo xiray madax xabal looga dhuftaa sawiradii meel kasta wareegayaan garanaysa labadii meelood oo wajiga ahayd oo laga fiirinayeen halkaas ay taagin inay runta la soo sheeganeeyo wax la qoray iyo wax la soo malmaleeyay iyo waxaan wax soconaya ma aan galjiro ada arki doona macna haday budlaan dadkeeda been u sheegtana ayada laftirkeedana waa arkayna macna waxaan ay sida ku qaadato waqtina anaga nooga lumisay waxaan waxaan u cuntaa ma ayadana kama yeelayna macna fahmiisa that's fact wa sah arinta walaashi horta si fiican u dhigaysa hadalka waran ma isan arkin dowlad Soomaaliyeed ma saarag naayib kumada Soomaaliyeed ma soo arkin wixii shalay lagu shakiyay wixii la soo maray ma oga dadkan meelo kale fadhiyay ma oga hadal fiiri waxyaabaha muhiimiyadu ahayd waxa weeye dadkan dawladdu waa la yeegleen dadka dastuur baa la sameeyay dawladdu madaxweynaha la sii xamar baa la geeyay waxay ahayd dadka dambaysiin in la sameeyo wax badan laga hadlo khayraadka la baalkeeyo wixii qabyaal la soo dhameystiro wadada la maro shaqadii ma la socoto way aragtaa walaashay waa sax way u jeedaa inay mataqaana wixii madaxa ay hore loogu dubantay murugay ku haysaa laakiin dhankeeda kale maxaa lagu indhasar caadinayaa marka walaashay oo kala hadal waxaa hor yaalla iyaga dadkan ka soo horgeysa dowladda Soomaaliya oo hor ku duubanay waxay fafinayaan inay inagii nabadgelyo hadda wallahi billahi maanta wallahi waxaan xanaaqay walaashay markii lagu lahaa buda gaaritoon baad tigaar baan halkaas soo shee buda gaaritoon baad saashiga ka hoos buuxa walaalkay anay reer billahi hadaanay al maana reer billahi baanahay hadaan hartiganahay anigu aragtida aad ee calan iyo maamulkaas kulamo gaar si gaar ah xiligama saarna waxa hadafyadii isku aragtibeenu ka ahayn maanta waxyaabo badan oo aad ee buda gaar u tuman iyo kan gaar u tuman iyo kala fogaansho baa meesha ka muuqanaysa iyo isku fiiqitaan arrintaas aad ee gabdhahaas ku soo dhaxgasho iyo calan kale aad ee aad u qiilo soo dhaxgasho meesha tan balni is waafaj bal qaabkeeda iyo sida walaaltinimada iyo garab istaageena danaheena inagu aanu wada lahayn inuu isu keeni kareen waa su'aal wanaagsan walaal mar labaad aan ku soo noqdo horta Puntland iyo Khartoum horta waa laba maamul oo walaal ah Khartoum iyo Puntland baa ka dhalata Puntland baa ka dhalata kow xagan siyaasada marka laga hadlo la eego siyaasadan xamar marka la eego Khartoum iyadu horta waa maamul iyo hadda asaasmay urdina marka xamar
وعاصمه ذلك ويانا ددنا خاتم كلاده ايدا لغا تگين والالتنمدي iyo minnimadi laga tagay tan raali baa lagu wada yahay in khaatuma xaqan xaqeedii xaqan aado oo xawar tagto oo wax raali budaan khaatuma raali iska yihiin oo wax la isloog yahay marka adar waxa jira dabka sidee macna ila xalay anaga waxaan daawanaynay adar gabadhu walaashayna si ka sharqabisay ila xalay aan arkaynay bulan waa gada buda gaar u tuman mataqaanaa Soomaaliya caqabad bay ku nacay badan in la faafinayo problem badan wax badan baan u jeednaa dadka hadda shacabada reer bulan ay wada arkayaan ayu kasoo baxay halka baan u faafay halka ay faafay ayu kasoo baxay wararka noocaas ay kasoo baxay binaa dhan is qasbaha ha dadkeeda iyo dadka afkeedu ku hadla inta badan ay dadku ay shaashada wala kala duwanaa ka mana oran ay waa maasanta dad forum raali ah oo aw dhan baa badan suugaysay qofba meesha ruus ku laa anagu wasoonaga joogna marka gel jiray ya annagu waan joognay waa waree Saciid miya Saciid adigu de anaga ma tiin moqto waa laakiin dadku walaalay reer Djibouti waa soo dhawow waa jecelnahay waxa kusiinaya laakiin ninka sa gadiin waxa meesha kolba ku shaqaysanay hartiya de geopolitics iyo hoos siga de simoqto buuq laba baanade may geopolitics ba anagu soo inaan jawaabo meesha u jooga moqto xiniyaha la haysta moqto nimba nimbu haysta moqto marka isla u garaxayaan xamdiyo marka anaga iyo iyaga maanta isaysana moqto jir ka wara dhacnay aakhiro ka wara dhacnay waa jawaabtina meel walba ka halayaan jawaab waanu jawaabayna maxaan ku askariyana waanu jawaabayna siyaasiyad ha hadlay suuq marka dark marka waa u jawaab doonaa horta waxaan fahamsanahay xamdiyo ha ma u fahamsanahay dark forum ma jirta ha waad shoga malay maqla ha ku soconay hoow shaqadan mataqaana back and forth kan in ka gudbiya ha anay qodobka ka hadlay anay qofna ma ridinayo qofna ma qabsanayo laakiin points baa ka hadlay soo diyaar baan waa diyaar laakiin wixii aan ka hadlayay iyo waxa taatirka igu qoonwayna xiriir leedahay qof kasta meesha soo fuulay wuxuu rabo ka hadlaya qof kale u jawaabaya dad waa weyn caawid macal celin karaan oo moqto okay kulli waan salaamay kulli waan maasantahay horta qodob barbeen aan doxo aniga horta aqsiyan gobolka mudug baa kasoo jeeda mudug marka waa kala qaybsan tahay sida ogtiidin mudug marka you know dadka Soomaaliyeed inkasta ay Soomaali ay wada yihiin waa sukeeye iyo xogashisheena way iska jirtaa marka dadka oo meeshaas degan Soomaalinimo ka dhaxeysa ilma harti cadaalad u noqo laakiin adu hal dhinac baa dhagax ka qabta anigu ma baa reer Sanaaga baa waxa aan sanaag inaysan Puntland ahayn kana talin een inta ugu badan waa ogna maanta Puntland baa ka talisa asay khaatumo deegaankooda sidii Xamdan u yiri lagu maxso khaadumay aniga imaqal jibil imaqal runta in laga hadlaa fiicada kiikan furimoogta anaga in badan dusha aniga waa kaala hadlaya runta kaala hadlaya anagu tolka hadar waxa ku hadlaysa taa halka ma jibil suugde horta wax yar dulqaad yeelo anagu tolka waa ka xishoona waxyaabaha soo kale reer Sanaag waa dad aad iyo aad khaasa tolkaas warsin gali aad u xishood badan maalin walba waxaasi wax la mid ah dushooda ka dhahdaan markii uu safiir isku dayo runta inuu idin sheegana weerar hal dhinac ku soo qaadaan marka cadaalada inaga waa inay ka dhaxmato SSC khaatumo Sanaag waxa qadahay in ka qaadamayso lagu mana haysto waa sidii Xamdan u sheegay boqolkii raacsanahay ciddood ka qabtamaan anaga hadda waan reer Sheikh Ishaaq Sanaag inta deegaan waa dhulkooda cidna xoog kaga ma qaadi karto deegaanka waa lagu wada nool yahay Puntland iyo Warsingeli inta ay ka degaan oo ay leeyihiin waa leeyihiin waana ka degaan waxay tahayna de doorashada ugu dambeysay waa Soomaaliya oo dhan marka Jibriil oo inaad adeer munaafaqada aan iska deena aniga la yaabay inuu noqoto qaabka amaalmaha wax u wadiis arimaha ama dhaxdhaxaad aniga maxaa kamid waxaan wada maba hadlay inta badan anigu aan dhigisa faadumay mid kale Jibriilow horta deegaanka waxaan u malaynayaa iguma dambeeyo okay aw iguma dambeeyo haye way awoodaa aniga xukunkana iska wada jooj ma tahay deegaanka anuu xukun ku kanniyo haddii deegaanka anigu waxaan ahay nin reer Asqoray badan baan deegaa weeda weeda min ciiri gaaban deegaa dhaban deegaa ma aan suuta reer Asqoray ilaa wasiir gaas ma saar maxaa la qirsan saareen oo dhan dawladda mid committee ينقى افضل جوفرمنت هذا بهند حال حاس واري انا كحتا رونهانتي ما دفاعك ان دخل الصومالي واي دول النمد ام سوح بالصومالي نمو فكان وين كسار وحي دهن لو تشين مايو وحي لو قوم باهنا انا كاسكو فيلان انا بس وحنا هر وحي تهي ان تصن ددك ان الدوله انت مد فشله من وحده كستاكسنين يا عفت ددك او قرن يعني ان بنانك كان ما سنتي ma kula tahay in la dib isugu gurano oo
بنانك كبه سيفي عن قوة إشتاقنا صوماليو حتى إن تستور كينا واحد بدا كبدلنا صومالي راد انت يدو قضب كواد اللي هو ماشي كسارنا واحد بدا إن لقبس من لوبا هي باداري أريك سدا وان قدري لكن أريكو حايم مقاسي مركي دنبدا واقع مركان أركي تدك أوتلا يبونت لان مر نبا مكا فكريان أرنتا سأني كنكلوجيكي وحا نقدم وقتي كي مكلو منكر أنا وحا كفكر وايو تدك أغسر يا مسئليت كبونت لان وان داي كما فكريان أرنتا وما صدت بلتيش كسدو والله هاد أنيغا بيدري إيو محمدو حوا وحاين كيغا أردت دوان هاي المعارض وما بهني وايا وحان قدية دان ماش أتكتها يبنتها ينا موجسد وي وولي بس أبرق وموجسد هالكاسنا وحي كيما ذا ومسؤولية ذا أغو آد شري هالكات كتها قنيد لأغاء وآن لغورا عن عدي واحد مني سي عدي وحاليني سينا هاي لاد قريسد ماش أتكتها يبنتها ينا ليقان يعني موقف كاهون أوعديها على غير بعد قفكم أنتم وحسيوا ما أكو إيمان مقطع وحنت كم ويبان أتذكر كان الحياة سياسة حسن هذا هو هني بقى سنة كان أول قبل هو هني وح كوي إنه كجوم بلارن أو كبلارن بقية له أو كان الحياة أو أنجو إكرنه عندنا جو إكرنه حتى هذا سياسة بلغة عليه دين ليش جلو دكتاتا حتى أنجو أيه وتر ما يبقى الحياة وترى ترى الدورة كاسة أنا مرة أول بسكو هاي نيا ده ثان النية ده هالجو هاي وين تيسجتو niyad ku hayo oo ogaada mar walba dadku inay san kale tagin arimahan siyaasadana dawladu ugu kala aragtay duwan yahay Puntland laftirkooda haday intixaankan iyo waxa dawladda federaalka ee kala dhaxeeyay isku hayaan haday falanqeyaan anigu ma qabo dadka reer si qatama inay ku dhisaan oo ku nacaan oo absolutely de waxa weeye xasan sheekh maxamed xuquuq bay u leeyeen inay mucaaradaan dawladda federaalka inay koor yimaadaan xaq bay u leeyihiin qof ee qatmo oo hadduu raado waa ka difaacayaa isu dhigo gantaalada xasan ay la dhacayaan waqf shakhsiye macnaheedu ma aha taa isuu dhigta gantaaladaaso yaani waxa weeye waqf shakhsiye isuu dhigay bay noqonaysa oo deys nidaamka dawladda federaalka ka jira taageero ah ee daanaga iyo nolo xisaabino laascano iyo nolo soo fariisinino loorinin ee de waa sida arinta itahaanaadka ee la keenay ee si qaatmo niyo de hadii la leeyahay magaalada harti uu ka dhacay oo xasan baakeene taariikh uu qortay de magaalada harti laascano kula laba keenay kismaayo waa magaalada harti oo harti baad degan oo magaalada harti leedahay oo waliba hadii la isqaab qaado nimanka hortay arikaad ikaad wamirad hortay arikaad wamirad arikaad ikaad hadii la leeyahay dareysi qaatuma ay taa khaldan galay oo dawladda faraarku u keeto oo waa loo keenaa taxmaayo waa magaalada hortay waa la geeyay balyadana space ka furo falanqeyo ciyaalka laftirkooda waxa la baray iyo taanka waxay ku galeen dayaga laftirkooda hal hadal la weydiiyo ma hadda macnaha baasha saacad buu heystay wanuu galgashay wuxuu doono noosha macnaha waxyaabaha qaarkood point istaga waa qurux badan marka anyway waxaan ku soo gudbinayaa Galjiro haa waa soo gudbinayaa deeqa Galjiro waa kula qaba horta anti budlaanka labu wiil oo space ka jooga maaha waa ka balaaranta waa sidaa sheegtay half century inay qaadato laga yaabaa dadkan in laga wacyigeliyo oo laga soo dhigo ma garatay baasha oo wacyigelin badan bay u baahan tahay waan kula qaba laakin marba hadii ma taqaana bahashi ninka odiga ka dhigi labu wiil oo meelaha isku ciirciirsanayo waxaan gartay inaa labadaba aan ka dabtay Jibriil iyo Alaska I don't care waxay doonaan ha sheegan waxay doonaan ha ciyaan I don't care laakin waxa fulxuma ah in qabiil iyo gabdho shaqo laga dhigto waa wax aniga aan ka gufanayo moqtahay qabaal qabiiladan cayna qabiil bas bas waan la dhameystay gabdhaha last 2 years ka ugu dambeeyay markii magaca Abdullah Ferris la yiraahdo aan arkay
waxaan dareemay in waa cusub iyo jiil cusub iyo aragti cusub bilaabanayso. Waana u taaganahay qaybteedana waa ka qaadan doonaa dad badanna in la helo waa loo baahan yahay dadka inay hadlaan wixii na qabtaa way na qabtaa waxaan qabanna inaanu ka gilgilano diidno sheegno ku bareerno si cad uga soo horgeysano isku toojar garayno oo ku khasabno madaxdeenna iyo dheergaradkeennaba in ay rabitaankeenna ku shaqeeyaan waa wax loo baahan yahay ma inaynu aamusno ma meel laga aamusaa dadka reer Blaand waa dad aan moodo inay waana ka baxay asalaamu calaykum warbidaario aad aad buu mahadsantahay dadka wax weeye waxa ceeb looga dhigayba nifta iraahdaan Puntland baa ka yimid meel fog baa lagaastiyey oo markaan fogta ku sheego midda kale waan waxa specials of fringe waxa weyn diin jiray dowladda federaalka Puntland maxay ka faa'iiday marka hadba waxba iska yiraahdaan waxba iska yiraahdaan laakiin boqol iyo konton wax baan anugu ku sheegi karaa oo ay caqabad ku tahay Puntland maxay ka faa'iiday waxbana laba oday oo labaduba inay hadda garow joogeenba markaa uma leynayaa laakiin midba reer Australia waxay ku hadlaan markay garanwaan ba waxay raadin anagu Soomaali inaan raadino constitutionkeega ku qoran wax kaloo a sheegaan ba garanwaan haddii ilaahay maanta ilaahay amarkiisa aniga maanta jawaan dahab iga soo dhaco millionaire aan noqdo oon idhaahdo garowaan tagayaa oo waxaas ka dhisayaa waa diidaysaa dowladda federaal hadda intay tageen oo cumaan u tuu anigu ma rabid dad inaan u gafalatay anigu bas waxaan rabaa inaan iraaho dadka markay shaqadooda ay ka seexdaan oo ay yacni ilaa sanadkan aan hadda aan joogno dhulkooda ay isbaaro taalo oo yacni caqadi ahaan ay iskhilaafsan yihiin dadka meeshaa degan oo dadka yacni aysan ka go'neyn dhulkooda inay xoreystaan oo dad yacni la shaqo geliyo oo propaganda online usoo gala intay ka fakeri lahaayeen siday maamuladu u xoreysan lahaayeen ama ka fakeri lahaayeen siday Puntland ugu dayan lahaayeen dadkaasi qofkaasi markuu yacni shaqadiisa ka seexdo umada kale ayuu ku mashquulaa anigu Twitter space kaani Soomaalida halsan xoogaa wala isticmaala anigu weligay allah ay intaan isticmaali anigu marag qof Puntland ah oo space kasoo furanaya oo leh galmudug saan baa dhacday ama xamar maxaysaan maxaan ku dhahaa dagaal